السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام إلى ما ولا الله الصومالي دمال بقى جوكتان أنت بس إذا لسعتان عنيك برقرام كيك وحال لها لمك الحناقان وحواي بيل والبا حنونك أي خبان عذرك أي خبان علد أي خبان سببت أي ولا لهد وحولاق يبسن لأيهين سببت أي صومالي وين أرادين لأيهين سببت أي أرادين لأيهين بيلها أي غلط الشيء waxaan rabaa inaan wax idin kaga taabto intaas maanta waxaan baad goob ugu jira mas'uuliyiinta siyaasiyiinta aqoonyahanada iyo culimoodiinka beesha xawaadle ayaa maanta baad goob ugu jira soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed soo dhawaada waxa waa programka lama kala xanaaqaan horta before intaan hadlin qof walba oo u dhashay beesha xawaadle ra'yigaagu waa dhiiban kartaa qofkii ka soo jeeda Hiiraan ra'yigaagu waa dhiiban kartaa caawa dhalad lama arkaan oo ku salaame Ahmed Taliye oo ku salaamadna marka programka maanta waxa maanta doorku wuxuu saaran yahay waa beel Israa'iil noqdo walaalaha Soomaaliyeed aniga marba beel ayaan ka hadlaa maanta marka beesha aan raadinayo waa beesha xawaadle beesha xawaadle aan raadinaya aw ya qay en beesha xawaadle haye yaan soo qabtaa hadda ku hormaraa yaan ku hormaraa hadda yaan soo qabtaa ku hormaraa سلام سر احمد احمد تلي وك سلام ان ولاليال بيفور انت ان بروجرام كي او غودا غلين وحان ربا بيلوين تا حواله ددكا او دشاي انان وريستو ان باش حواله وخي كما قيهين شيرركا مقامكا غوبلكا بنادر كما هادلان باش حواله كما هادلان ان شيرركا هويه ما سو غلان ما سو فديستان intaas oo dhan anoo og sababtaasi waxa soo dhana la socdo ayaan macnaha waxaan waday programa ah qabiilada Soomaaliyeed sababta ay u heshiin la yihiin qabiil walba cilada uu qabo qabiil walba sababta keenay in uu maanta u istaagin magac Soomaali horta qof xanaaqsan qof gurigiisa duudsan qof reerihiisa ayaga isku dhacsan yihiin ma laga yaabaa inuu ku noqdo hoggaamiye hoggaamiye ma ku noqon karaa nin reerkiisii iyo qabiilku ka dhashay dadku ka dhashay iyo guriyihiisii nin ay bubursan yihiin hoggaamiye ma ku noqon karaa marka ujeedkayga aniga maahan inaan qabiil ataago ujeedkayga maahan inaan cid caayo laakiin deegaan kasta ee Soomaali waan ka soo hadlay deegaan kasta horta beeshar haweeno kale dhowr mar aan ka hadlay waxa la igu jawaabay intaan hawiyi ku daba feeli laheen raxween waxay dhahayn hawiyi aan ugu soo daba feelan warsaas maaha war dad walaalaanahay dad islaamaanahay programkan waa program la sameeyay oo loogu talagalay Soomaalida in lagu kala googooyo maamul goboleedyo iyo qabiilo shalay qabiila ahad hoggaamiyaha kooxeeda soo marnay haddana waxaan soo marnay maxkamada soo marnay dawladda la dhisay Al-Shabaab la keenay haddana maamul goboleeda la keenay marka waxa waa programkan sisladan dhamaanin way loogu talagalay Soomaali inay horumar gaarin laakiin dadkayga ma fahmayaan oo waxay u fahmeen midba qabiil ba qabiilka kale oo la dagaashan yahay qabiil ba qabiil kale oo cilad iyo ciil u qaba goormey ka arsanay marka mas inta reer kale iyo beelo kale la dagaashan tahay deegaankaaga goormey xasilinay okay walaashay farxiyan ku bilaabaya kaamirada kuma furna farxiyo kaamirada ilaahay wuxuu qaybi Ethiopian inay soo weeraraan in oo la gabagabeeyo ninkii la dhahay Robobna asagii oo soo dhiibay la yiri galti ma tihid waa lagu fasaxay haddii dib loo soo xiray taas wax laga xumaado waay maanta way arkeen Soomaali inay u baahan yihiin dad walaal aanahay oo isku baahanahay Ethiopian ga hal meel uga soo jeesan karnaa laakiin waa nasiib darro in loo aamuso ama laga gaabsado waxyaabaha ka socda kusoc walaashay waxaan programka aan wado waxa waaye beesha xawaadle
hadaadan ahayn ama aadan deegaanka hiiraan ka soo jeedin waxa igu saaidinaysid igu saaidi walaashay. Laakiin aniga maanta ujeedkayga waxa waaye xawaale maxaa ku dhacay miiska wada hadalka gobolka Banaadir, maqaamka gobolka Banaadir kama hadlaan, kama hadlaan shirarka hawiye kama soo qayb galaan, magaalada hiiraan qabiilada la degana. Wacalaykum salaam. Baasha xawaadle qaybteeda waxaa noo qaada farsamajo ninka la yidhaahdo waa kii wasiirka waxbarashada joodax qaadax joodaxa noo qaad balse wixii hadala haya markaas inta kale waxay ku tishadeen horta inta kaleaba talalahayn idinkaaba talalahayn xamri joogteen xawaadle mar horeaba ka racdayseen iska tagee maxaa ku haysin idinka xamar waxba kuma hayna qaraxyaan ku haynaa bis da qarax ma u keenaysin xawaadle meeshiis alla u miciye hiiraankii saas iska dhex jooga maya kusoc kusoc dadka aan raadinaya ayaa ka mid tahay waxaan rabaa ciladan iyo brogramkan iyo waxaan kugu qufulan inaan kaamera maanta ku soco qoodax bare waa nin etoobiyaana nin xawaadlaa maaha war kale ma haysaa etoobiyaan yaa ka etoobiyaan mu noqon dartaa xawaal etoobiyaan waaye waa dabadhil nabre weligiis u adeegaa u shaqaynaya cadeyntii meel walbay taalla cadeyntiis maxaa waaye wanaaguu kuu hayo wanaag ma hayo wadaan hala go'day xamar horta bar iyadoo hatashato iyadoo ha duceysato iyadoo habaar haysta intay duceysato isku tagto horta wax meela soo dhigtaa markaas ka bacdi yaa reehiraan raadin karaay xamar xawaadloo ka maqan xamar ma degayso xawaadla asaga jidka ka xiran yahay xawaadla kaale jid kusoo furan marka hore jidka furitaankeeda waxay ku xiran tahay hiiraan magaalada hiiraan nabadeen xasilin shalay shalay wax dhacay ma maqasho shalay wax dhacay ma maqasho maxaa dhacay shalay ma maqan waxa dhacay baabuur hub ah oo loo soo waday al-shabaabka oo hiiraan deganaa dhex laga waa maqla waa maqla garmadu waa qabatay waa maqla kuwa burca lagu qabtay anigana xawaadle markaan raadinayay laba maalin ka hore ahayd shalay ayaana la qabtay hubkan marka waxyaaba badan aadan ogeyna jiro waa lagu iftiiminayaa walaalaha kale anigu xawaadle ma ihiye laakiin shabeelaha dhexaan kasoo jeedaa iyo hiiraan dadka jidka ka go'an yahay jidkaas wuxuu go'naa ka dhacay baladweyne imise baabuur oo meyd ah ayaa la keenay baladweyne imise baabuur meyd iyo dhaawac ayaa la keenay maday iyo joora udhexayna anaga waa naqaana biyobaxadaas mar walba soo fataada mahadaa iyo joor iyo bulubarti siyaad bare ayaa xalin waaye siyaad bare nin cedid la dhahaa wuxuu isku dayay 1994 inuu xaliyo oo jidkaas waana aragtay tii ka dhacdayna waxay noqotay in ay isdagaalaan xawaadle iyo habargidir iyo isdagaalaan marka dagaalkaasna ninkii ka dambeeyey ayaa marki dambe dhimale taas waa gadaal oo dhigaya dagaalkaas ninka asoo ka dambeeyey xawaadle asee markii dambe ay staff u ahaayeen xawaadle ninkii wadi lahaa xawaadle ninkii wadi lahaa horta waa ka dhinta allah unaxariis waa cumar xaash ninkii labaad oo soo labayn lahaana ninkii labaad oo soo dhaweyn lahaana waa ninkii xilka laga qaaday hadda waxaan rabaa wejiyadan cusub oo dhan inaan bedelno walaa hawiyaha kale kulli waa la bedelayaa dad waxaan u baahannahay 2020ga dad nadiifa oday dhaqameedyo nadiif ah iyo waxaan u baahannahay dhalinyaro wax fahansan maahan qabiil maahan shaqsi jaceel waxaan u baahannahay dad wax wada qabsanayo dad oo aniga waxaan qabaa odayaa la doorana boqolkii wiil saddex wiil oo gadoomiye iyo gadoomiye ku-xigeen iyo mid kusii xiga ha yeelato oday dambeya wax loo dhiiban maya waxba looma dhiibanayo waare hadda si kicina yihiin waarena waa nin laga hayo cajalad brifada laga duubay waare iyo rag badan oo xildhibaano iyo wasiiro dowladda ku jiro oo yariisowna ku jiro cajaladaa laga duubay rikato waa lagu haystaa kursiga waa la fadhiisiyey dhowr marna waa ku celceliyey marka taas uma noqonayo dhowr maraan dhahay waare ha laga tashto war waare hiiraan ma matalo maanta weyna waa aragtay xildhibaanadii oo leh waare askara isku wareejisay baarlamaankii waan loo diiday inaan galno waare inaan la hadalno maba la hadli karaan because ciidamada nisaa haysto waare
waara asagoo afaraas bishan ku waara oo banaa Ethiopian waa waara ma ogdo dadka uma tirsaneen xawaal ninkii wadi la la u xareeso caaw gudu ku jira waa Umar Xaashi ninkii labaad oo ku xigay ninkii labaad oo ku xigay waa cusub la waa ninkii xilka laga qaaday xawaal ninkii kale uma noolo may waal as asi kara laakiin dadkii baash xawaal uu dhisay ayaa ci ku soo maahan ujeedka u soo galay inaan ujeedka u soo galay ama programka maanta baash xawaal aan ugu soo qaadanay waa inaan waa inaan ka hadalsiiyo waa inaan tusaa in ay meeshan dadkii inay wada hurdada ka wada kaceen waxa la rabaa in wax laisla qaybsado wax laisla qabsado marka cuqdad iyo ree hebel la dagaashanahay hawii daarood waa isdagaaleen 1 year bas ay isdagaaleen 91 and 92 hawii daarood dambe iskuma soo noqon asagoo daro asagaba naga dhib yaraa ma leeyahay saaso hal mar qab ku dhacday waa iska tagay laakiin anagu 28 kii sano ka dambay isku kubtaal isku hayay 18 kaas sano u dambaysay shaydaan la leeyahay taasan ku soo qaldigaaya yaa kugu waday dhibkaas waxnagu aqliga ha shaqeeyo adigana lagu ma ogolnaa waxnagu wada hanta ma hadana soo baar sabibkii lama lahan dad aniga dadkii ka dambeeyaan ku soo baaray sababtee balween u degi laadaan ku soo baaray sababtee koonfur galbeed u degi laadaan ku soo baaray dadkii tan waxa iska dambeeyaan ku hayaa maanta ilaahay noo soo bixi bal noo sheexay ka yimaadeen marka walaal ama walaalaha kala jaanis aan siiyo qof walba ra'yigiisa aan fiiriyo walaal insha Allah insha Allah dadka loo duceeyo barbarkooda Allah isku soo jeedi maay wadanka duco u baahan yahay wadankana Soomaaliya wadan sixran waaye wadan sixir lagu haysto waaye awa gacanta soo taago qofki la soo qabanayo ayo yaash raayigiina waa ofrodi free of the in waxba lama kala xaqaqada laha programkan waxaan raadinayaa sababta beesha السلام عليكم. السلام باشا. عليك السلام باشا. اه والله محو كسب سنة شركة قال لها انك سوق له. كسب سنة هي. dadkii mas-uuliyiintii aaway mas-uuliyiintii dibla dib dib adinka diba adin dhigaya waxaan rabaa ma codkayga clear maahan miya hadda ciyaarta miya baa telefoonka haddii soo galu ahaa ninka haddii soo galay marka aawi Redwan waa ku salaamay maama Soomaaliyeed xuquuqda Soomaalida u doodo dhibaatooyinka familada iyo udado amada waa ku salaamay Abbas su'aalan ku weydiinayaa adoo raali ah before intaanan u soo qabso hal mar su'aalan ku weydiinayaa walaalkay war gacmaha ma soo taagtaan marka kale waxa leedihiin soo qabtay yaa qay see wax u jiraa ani mar rabaa arriba inaan programka horey ka gabagabeeyo waxaan rabaa ra'yiga iyo walaalaha Soomaaliyeed ee xawaadle inaan ogaado ujeedka iyo sababta ay u aamusan yihiin ay walaal horo sala ha banaadir ama gobolka banaadir ama hiiraan
إيران قبل كبنادر قبل كبنادر مريحان الله دا فندلا مريحان حق أي أوليهين براد حلي جودي وهاي وقت جودا اللي توجا مريحان إمرصدة حق أي أوليهين حلك تلك إنا قبطان ما دام دت كهري أي مرو الباق هايين أن أبرقدر إيه أبقال إيه مشارتين إيه أول جود بقبين شري مانت حوال مرصدة إمريحان حق أوليهين تاسسكم هاي سنة وحن كهل لنا مانتي باش حوالة ما حاكو داعي واجي جيفنا وهو هردا يمكى كسوك عانا يهلا إن شاء الله ورعد وياه وسلام هذا هدر هدان عيني هذا هدان عيني وما بعنا مكى كسوك عانا بكون ذلك عن جانتي نكمل وذلك عن إثيوبيا يوكينيا يا عرب يا مريكنا سكوت قال سكوت هاي سكوت نوال بنا دیگان کی سورا و اینو سوکا و اوده ها این تان کسو جدا میشانا جوگا یا میشانا دکنانا یا تاسی وحش قینا سماعان امیسا عدو با لیدهین عدو ششایی حتا هدان کسو قدبنا عدو گی سکایی قده یا اتقانا عدو سکایی اما قبیل هکالسو جدو اما هکالسو جدو دیگان مرکا والالله سومالید مهم وحا اه أي صوصع ولا شيء كسع هلا السلام عليكم عليك السلام ولا عليك هرت إلهي صومالي ميل كسيتشو الله اسكو كينو هلا كسع هرت صومالي وادو وادد شيء وادد إهلا وادد ولا لا هرت وحن لي إلهي هرت سبحانه وتعالى صومالي إلهي اسكو كينو قلبي هذا الله اسكو سوتشي and then waxaan hawaalada waa go'doonsan yahay meel gooni ay degayeen in waxa leeyahay hawaalaha soo durko meelka ay hay imaada dawladda waxa la qabto hay imaada muqdisho hay imaada halka ka dhex muqdeen hawiye waa dad hawiya waa run waa go'doonsan yahay qof kasta ma ficna meel qof gooni in isku kooban sax dulkan dul barakeysan oo dul duceysan oo dul barakeysan oo aha dul duceysan oo aha dul Soomaali 14 qabiila degan hawii idaaradba aad iyo aad marka soo ismalihid wadanka gobolkaas waa la ilaystay ila ku dhacday ministry il iyo waxaan ku dhicin malahan il iyo waxaan ku dhicin malahan xamar ba il ku dhacday Soomaali meel ka soo joogtay il ku dhacday hiiraan ba il ku dhacday meel ay horta xamar ayga isku keenay ha walaal anagu Soomaali horta wax isku geysanaa horta ma ta raadinayna Soomaali anaga isgumaanay anaga halka isdignay dibta maanta inay Kenya dhulkayagiyo badaha ayaga sheegay toota waa waxa anagu isku keenay Soomaali hadaan hay walaalkay ma fahantay horta waxaan le walaal Soomaali Alla isku keenay umada Soomaali Alla isku keenay hawii iyo daarood isaa maamul goboleedyada iyo hoggaami kooxeedyadii ineen iyo al shabaab waxba inay islaamin horta midas ogow dawladda Kenya oo kule badan leenahay illa iyo hadeer qof ka hadlay ma jiro nin walba waa aamus sababtoo ah sal xafiiso isla dhigay ku leeyihiin Nairobi dawladda marka laga xanaaqo waxa loo ordayaa Nairobi ayaa loo ordayaa waxa la rabaa hoteeladoodii inay degaan war xilibanadii ayaa hoteelo degan oo reer iyo carruur u joogan wasiir waxa fiirisa 3 bil iyo 4 bil iyo 5 bil iyo ka hor waxa soo qori jiray imisa Soomaaliya Somali Kenyan imisa Somali Ethiopian ah ayaa wadanka xil ka hayo dadka ma fahmi jirin laakiin maanta ilaa hadda wasiirro iyo xilibaano u jawaab Kenya malah maamul goboleedyo u jawaabaya malahan dhaxdhaxaad nin walba wuxuu ku leeyahay dhaxdhaxaad wad is dhaxdhaxaad dhulkaaga la goobayay aad wax dhaxdhaxaad la dhahma waa la Soomaali oo qoya duu joogo koofra duu joogo gobol dhaxdhaxaad duu joogo haduu Bilaan joogo haduu Jubaland joogo haduu Hiiraan joogo meel kasta ay joogan Soomaali horta waa isku mid kala qaad male wiil iyo abtigi in adeer wax kasta isku na Soomaali hadana may fahanta waa in fikrad ahaanta aan qabo may fahante marka madaxdayada waxaan leenahay iyo dadkayaga Soomaaliyeed isku duubnaadeen isku meel ka soo jeesteen
qaxba nagu dhacay waa barakacn qaxooti baan noqonay waa rafaadnay waa silicnay marka hadda waxaan duubmaya haddaan aasaaska laga soo bilaabin hadda aniga waxaan ka hadlay habargiiraan ka hadlay abgaalaan ka hadlay mursadaan ka hadlay waxaan ka hadlay raxaweynaan ka hadlay ogaadeenaan ka hadlay waxaan ka hadlay dhulbahantaan ka hadlay majarteenaan ka hadlay marka waxa waaye hoos in laga soo bilaabo waaye marka xawaadle maanta doorka saaran tahay xawaadle maxaa kula talinaysaa xawaadlo waxaan leeyahay xawaadlo kaca oo hurdada ka kaca oo walaalihiin garab istaaga oo talkiin soo dhexgalo oo isgodoominina oo dad isku midahaatin aniga ma ahi qof hawiye ah may fahantee laakiin waxaan leeyahay qof kasta waa qofkiisa isku soo kaca hadduu hawiya dhismo inta kalena way dhismaysaa soomaalida kale may fahantee intaas dadkan waxaan fahansiin la ahay waa intaas waxaa lagu leeyahay qabiiliiste kan kida war adigoo aad aafka kasoo bilaabin heshiisiin oo dadkaagii iyo wax u sheegin oo aasaad kasoo bilaabin sidee u leedahay hogaamiye nin hawiye ahaa hogaaminayo shir daaroodaan ka qayb gelaa markay hawiye hal nin oo mas-uula la imaadaan daaroodna ninkii mas-uulka la imaadaan miiska wada hadalka dib oo heshiisiinta meeshaasi ka bilaaban kartaa laakiin ethoobia intay igaga waco 2000-kii oo la dhaho hawiye daarooda isdagaalo waa la heshiisiinaa iyo raxan weyn shirkii ethoobiyaanka ethoobia ee igu wacday yaa kasoo qayb galay war nin walba muuse suudiyaa noo la weydiiya nin walba qoraa lagu xiray qanyaraa noo la weydiiya xuse cidiyaa noo la weydiiya calimada cabdullahi yuusuf allahu naxariiste nin walba qoraa lagu xiray nin walba qoraa lagu xiray waxaa lagu yidhi adiga maxaa rabtaa adiga maxaa damacsan tahay maxaa lagu qabtaa qolka ayagoo ku jiro ayaa loo waxaa la yidhi okay shirki waa ku kala tegaynaa wadahadalkii meeshuu ku dhammaaday laasti dheygii waxaa la yidhi dowladaan dooranaynaa waxaan iskugu imaanaynaa kenya in bageti dowladda marka lasoo dhisaaye saddexda nin oo soomaalida ugu sarreysa oo kaqablayaasha ahaa mid wuxuu ka socday ethoobiya mid wuxuu ka socday kenya midna wuxuu maraykanku ka socday wuxuu matalayay soomaaliya inuu u doodaayo qorshe degan ayay meesha ayagoonan ogeyn maa hogaami kooxeedyadii dowlad loogu soo dhisay meeshaasaa lagu heshiiyaa dowladaa lasoo dhisay laakiin qabiiladii yaa heshiisiiyey taas waay middaan u socday marka qabiiladii yaa heshiisiiyey kuwaas waaba lasoo qayaanaye dowladdan qayaanadaana lagu wadaa weli stiil diyaar soomaali weyn oo dhanaa diyaar u ah waa loo taagan yahay farmaajo waa aragtay afarta koono adduunka soomaaliya oo dhan iyo adduunka meesha looga bannaan baxay marka taas uma noqonayno dhibaatadan waxay ku baaba-aysaa markii oo aasaaska laga soo bilaabo beel walba xanuunyes waa runtaa basementiga waa inuu iska soo dhisaa hawiya waa basementiga inuu iska soo dhisaa daarood waa inuu iska soo dhisaa markaasaa la isku imaanayaa laakiin annagiyo ree hebel iyo ree hebel laba ninoo ilmo adeera laba ninoo walaalaa waryaa ree hebel baata warya adna ree hebel baata waryaa meeshaada joog mawaxlaala wax soconaysa maahan waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo meeshaada kasii wad ummadda isku keen soomaali waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay isku keeno soomaali habaarkii wax haysta soomaali habaar baa haysta yaa may fahanta annagoo nabad oo bashbashwaa sixran yahay dalka dhanaa sixran taas siyaad barana habaarbu ugu taga taasi waaba laa shaki oo sababtu tahay soomaali sodonsa walaalo waxay habaar wuxuu uga tegay ha wallahi waay waa isku imaan lahay sodon sano walaalo ma waxaad aragta dad xabad iyo qori iskula taagan waa isuujeedka dhan waxay ahayd dhulkaas in la boobo dalkaas in la boobo ujeedkii toban sano kadib ayay gaalada dhaheen waddanka waad dejinaynaa toban sano horaan idinkugu sheegay toban sano labaiyo toban sano kadib muqdisho ninka aanan ku lahayn boos ama guri aanan ku lahayn wallaahi ijaaruu degaya toban sano kadib ijaaruu degaa meesha ajnabi iyo adduunka o dhanaa soo socdo oo kala qaadanaya qaadanayo gobol kasta ee soomaaliya ah dahabaa lagaa gurtaa dheemanaa lagaa gurtaa maxaa ka og tahay sagaal sano ka hor bakool iyo burakaba kayladhaanta ka yeeraysa odayaasha waxay lahaayeen war buuraa la jabsanayaa ma naqaano waxay yihiin cagafyo ami soomaa jabsanaysa cid ka hadashay male dhulku waa dhulkayagiqoyiaduyaqoyiaduya maamul kasta hogaamiye kasta asagaa laysinka bixinayo lacagta jeebkiisa ku dhacee adiga wuxuu kuu baahan yahay maalinkay ree hebel soo weeraan ayuu ku leeyahay ree hebel ay soo weerare kaal ii dagaalan laakiin marka lacagta jeebkiisa ku dhacayso degaankaaguusan dhiseenin magaaladaaduusan dhiseenin waxnana kuuma qabanayo noo waxaan leenaa anaga soomaali haddaana qabyaalaan iska dayno soomaali qabyaalad waa ka daashe anoo yar baan soomaaliya ka carara kenyan qaxooti ku galo waa ka tegay amerikan joogaa waa caruur baan ku dhalay ilaahay baan kugu dhaasho walaalo waddankaygii maanta hilow igama soo haya meesha aragtid
reebal baa isku haysta, meesha aragti qabiil baa isku haysta, war soddon sanaa Soomaaliya qabiil ku jirna, soddon sanaa Soomaaliya qax iyo burbur ku jirna Soomaali, waxaan leeyahay la iska daayo, ha la iska daayo, wixii dhaca waa dhaceen, wixii dhaca waa dhaceen, wixii dhaca waa dhaceen, gacmaha la iska daayo. Intaan shisheey u ordeyno, intaan shisheey u ordeyno, laga bilaabo nin Qatar aado, nin Ethiopia aado, nin Kenya aado, nin walba nin uu ku tiirsan yahay. Xoogaa yaroo buuxu soo qaadanaya bahalkii dhac tiisa oo kala kacsan gurigiisa reertiisa u sharaxan agooma wax laga war laga hayn hooyo curyaana war laga hayn danna faaban war laga hayn masiikiinba war laga hayn waxaan ku leeyahay guul iyo gobolnimo hawiye isku keen daarood isku keen Soomaali waa kuu Soomaali ha u kala eexan wax daarood la dhaho ma jiro daarood wax la dhaho ma jiro hawiye wax la dhaho ma jiro ayagii yaabisaysan because haddii maanta lahaa daaroodaana gumaaday daarood isagii yaabisaysan sida hawi u dayacan yahay dhulbahanta ilaal ka sii waa aragtay sida ku yihiin budland riixaan iyo ogaadeen waa aragtay dhinaca kale sida ugu dilan yihiin maalin walba etoobiyaankii iyo waxa duqeynayo kenyaanka duqeynayo qof u hadlayna ma jiro imise sano 11 sano diyaarada duqeynaysa ilaa haddana qof u hadlaya ma lahan arunta walaay taasan been Soomaali baana anagu Soomaali baana Soomaalina qooyi ha joogo koofur ha joogo gobol dhexe ha joogo budlaan ha joogo Soomaali waa Soomaali lama kala qaado ilaahay waxaan ka baray ilaahay qalbigood dagood burcad Allah isku mari walaalkay qeyraan kugu dhaafay cafi caafimaad kulanti dambe aragtay hay walaalkay hay program kaana waxaan la hada lama kala xanaaqaan walaalaha Soomaaliyeed walaalaha Soomaaliyeed waxaan raadinayo waa beelweynta xawaale xawaale maxaa ku dhacay assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh soo dhow bra toobigana waa la socday waxa weeye anigu laba mas'uul hadaan ku darsado hal mid hadaan ku horeeyo basic aanba ka bilaabaya iyo gobolka Banaadir iyo Soomaalida gudaha dhicaas aan kala qaadayo balan basic uu horeeyo Soomaalida beesha waa hiiraan waa doorka maanta hiiraan oo taqaanay 14 qabiil degan gobol duceysan oo barakeysan oo ahaa qeyraad leh ilaa hadeerna wuxuu ka bixi laayahay dagaal qabiil dagaal al-shabaab Ethiopia oo haysto iyo daad uu ka bixi laayahay iyo abaar gobolka Hiiraan 12 qabiil baa degan waa ogaahay xawaad qabiil kale dhahoba waxa weeye idaarood iyo ballaaran dirba waa degan yihiin hakal reebin iyo dir kulli baa waa degan yihiin waa gobolkaas waa gobolka waxa weeye Soomaaliya oo dhan kulmiya al-amum waxa kasoo waxaan aan ujeedadu ay tahay gobolka Banaadir dadka degan waxa weeye waa inay isku tashadaanin umada Soomaaliyeed si guud weyn isugu tashadaanin qabiilkan ayaa la diidin qabyaaladda xune qabiilku waxa weeye waa qabiiladu waa aqoonsi intaas u sheeg waa aqoonsi laakiin qabiil hawiye la dhaho waa jira waana la yaqaanaa waana jiri doonaa waana la aqoon doonaa laakiin waxa loo baahan yahay inaan qabyaaladda iyo waxa weeye aan loo adeegsan si fiican waa mid aan leeyahayba qabiilkaagu wuxuu kuu baahan yahay horjoogahaagu wuxuu kuu baahan yahay maalinkii reer Hebel soo weeraraan ayuu ku leeyahay kaal ii dagaalan laakiin inta ka horeeyso markii qandaraasi idil ii soo qaadanayo dhulkaagu dhiseen magaaladii u dhiseen la macaawina ii dadka muslimiintaana waxna la siiyo waasax waa taas waasax dhowr iyo 20 sano baa waxa weeye qabyaalad waxa weeye lagu soo dhaqmayay nin waxa weeye faa'iido ka hayo oo waxa weeye arrimo bulsho u qabtay oo caafimaad u siiyo biyo wanaagsan iyo fayo dhowr u siiyo midna toona ma jiro meel maamul goboleed ka jiray iyo meel system ka jiray iyo meel uu ka jirinba waa isku mid maanta interestiga gaarka ah oo waxa weeye qabyaaladda dad gaar ah waxa weeye ku adeegtaaniin ayay dadku waxa uu u afduuban yahay laakiin qofka caqliga leh wuu garanayaa taa in Soomaali wada faanto weeye tan qabiilka marka qabiilka yaa laga cararay hawiye waa jiraan hawiyaanu wax leeyahay hawiye waxa ku jira dadka ugu tukan waaweyn ummadda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeedna waxbay idin ka filayaan sida waxa weye laydin filayana ma idinaa noqon inaa isku noqotaan oo horta tashataan oo waxa weye meelaha aad deegaanka u leedihin majoritiga u leedihiin aad ka soo baysgaraysaan oo waxa weeye aad al-shabaabta iyo dhibaatada dadka ku haya
aad iska qabataanin waa muhiimadda koowaad oo loo baahan yahay Soomaalnimadu inay ka asaasmayso. Wax laga xishoonayana maaha qabiilkuna wax jira. Ujeedka hadda aan ka damacsanahay programkan beesha Hawaadle, baadigoob beesha Hawaadle, ujeedka aan ka damacsanahay soo tan maaha walaalkay. Beesha Hawiye iyadoo mideysneen waxba ma qabsan karto. Mana loo baahno qaqable dagaal iyo nin dambe dagaal ma loo baahno. Nin siyaasiya, nin aqoonyahana, nin ahluddiin ah inay la imaadaan beel walba. Waa sax waxa weeye saaxiib. taasu anigu waxaan aan laba masaloba aan ku soo gabagabeeyo ama saddex masalo. Horta kow, Soomaalidu wax way burbadan baa ku dhacay ilaa 20 iyo dhowr sano. Dadku way kala xirxiran yihiin. Qabiilka qabyaaladda ha laga daayo. Qabiil walba waxa weeye haysu aasaaso inuu muwaadin dalka uu leeyahay yahay, inuu dalkiisa qabiilka uu yahay iyo majoritigiisa iyo awoodda uu leeyahay inuu dalkiisa ku hagaajiyo dowladnimona ku gaarsiiyo waa wax important iyo ma garat. Taas marka waa in beesha Hawiye laga helaa. Dhulka hadda beesha Hawiye ugu badan tahay aan ka soo bilowno waxa weeye Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Banaadir. Jubada maxaa uga tagtay? Kismaayo maxaa uga tagtay? Kismaayo majority kama aha weyn naqaanaa ma ogtaa wixii beena inaynu waxa weeye inu sheegno maaha sida reality-ga inaynu sheegno weyn. Taariikhda ku noqo, taas kama doodayno. Kismaayo ku dar taariikhda ku noqo. Kismaayo dhulkaas hadda Banaadirba taariikhda lagu noqdo dad baa u badnaan jiray haddeerna waxa weeye dad baa u badan. Laakiin hadda tan ugu badan baan sheegayaa oo qofkii la oran karo maanta halkaa muxuu ka qaban karaa? Kaba soo qaad Kismaayo, ka soo qaad Hawiye. Hadday wax ka qaban karaan nin waa dad Soomaaliyeed, waa Kismaayana waa degmo Soomaaliyeed, waa loo baahan yahay inay wax ka qabteen. Yes, meelna looma diiday. Xataa Boosaaso hadday wax ka qaban karaan ka qabteen, Hargeysa hadday wax ka qaban karaan ka qabteen, wadoodu gaarsiisan tahay dhib malaha. Boosaaso waxba kama qaban karaan, Boosaaso waxba kama qaban karaan because Puntland waa fashilmatay. Wajiga u qarsoonaayo la soo baxday, shalayna baabuurtii oo hubka ahaa oo la qabtay Puntland ka yimaadeen walaalkay. baabuurtii hiiraan loo waday oo al-shabaabka hiiraan loo waday oo hubka waday Puntland soo dirtay waa la qabtay. Puntland anaga umaleynmarkii la doortay anaga umaleynto inay Puntland noola dhaqmi doonaan Soomaali weyn lasoo dhaweynayo. Aniga xataa life ku jiro horey aan uga hadlay oon dhahayo bes waay maanta nin reer Muqdisho ahba haddee doorteen annagana dhul hana la siiyo waa soo degaynaaye. Weliba waxaan dhahay galmudugaan ka tirsanahaan dhahay galmudug wax foromnaw waxay ka tirsan tahaan dhahay Puntland sababtoo ah marba haddii wiilkeena madaxweyne laga dhige. Laakiin nasiib darro waxaa makarafoonkiiya loo diiday beeshii Habargidir, balaas xafiiskii uu ninkii Habargidir ka furtayna waxaa la yiri tol i qaraabo haddaan nahay xafiiska soo xiraa la yiri. Xafiiskii waa laga soo xiray Cabdiraxmaan Shakuur. Marka taas dib ha noogu celin. Taa hadda laba masalka oo qof ya marka Puntland International maahan Puntland beel gooniya iska leh. Puntland beel gooniya iska leh, arrinkaasna dib uguma noqonayo walaalkay. Laakiin baabuurtii hubka ahaa weligeed baa laheyd hataa runta kuu sheegaa meel fiican dhegeyso taas waa dhamaystiran. Hadday sidaa tahay baabuur uu ka yimi xagga Puntland sababta iyo waxa weeye argagixisada dhinac walba waa ka duushaa. Haddaan kisaamul sidaa u dhigtay waxa ka soo weeraray dhinaca meesha la dhaho waxa weeye xarardheero oo dhinaca Hawiyaha Habargidir waxa ka soo weeraray 3,000 oo ciidan oo Al-Shabaab ah oo doonya kaga soo degay meesha la dhaho Garaacab. Maalin walba oo dheeliyana waxa weeye waxa ka soo gala beledweyne baabuurta waaraadka maalin walba waxaa kasoo gasho qaraxyaha kasoo gala warsangeli yaa degan beeshaas aada u dhibaataysan waa beesha aa ku tilmaamteen Daacish Garaacad iyo dhinacaas iyo buurta Galgala iyo warsangeli yaa degan waa waxaa ugu tilmaamteen Daacish haddaa beesha ma jirta tihiin. Warwaxaasu waxa weeye waa cudurka Soomaaliya. Waxa Soomaali waa Soomaali, Al-Shabaabtuna meel walba waa ku dhex jira. Waxaasna waxba kuma hirgalayaan, meel walba waa ka yimaada Al-Shabaabtu, meel walbana waa kasoo gashahay, meel walbana way joogtahay. Looma nisbayn karo waxa weye maamul iyo dad dhan iyo qabiilo dhan oo shiikh iyo shareef leh.
ta Soomaalnimada ka fiican asna waxa ku hagaagayaan anigu waxaan leeyahay een miradra duduba loo dhaqa ba loo laqa Soomaaliya dib ka dhacday inagu Soomaalnimo qabiilahan muwaadinahan dhinac walba nin walba meesh uu joogo ha ka wajaho Soomaalnimadana waxa weeye haqirsanaado dhulkiisana waxa uu qabto berina yusugna hadda ka bilaabo maxaa ka badan oo intaas ka badan maxay is dhigi karaa inta xaray okay aniga walaalahay beesha da majerteen iyo beesha isaaq waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan hubka ay u soo diraan koonfurta waxaan ka codsanayaa Somaliland banaanbaxurta aan soo wadnaa 9ka bisha aan ku banaanbaxayno qadar Somaliland niman waxa jiro oo ayagana la shaqeeyo ragga hawiye banaadir joogo oo u soo diro hubka iyo Al-Shabaab gacansaar la leh telefoon hadda aan soo qoray saakay waa nin Al-Shabaab ah oo taliya ah oo qaabilsan qaybta canshuuraadka war haddaa ka soo baxdid eelaborka aadan cadda oo u socotid walaweyn waa inaa ninkan wacdaa satadeediyan dowladda siiyey telefoonkan iyo magaciisa iyo ragga la shaqeeyo xataa waxay arkeen listiga lacagaha lasoo diro Sweden-a ugu badan meelaha lacagaha laga soo diro Sweden-a ugu badan marka waxaan isku ogeyn ninkaas inay soo qabtaan qaabka wuxu dhigayso anigu ma fahmi karo beeldana wax way ma jaayfeen karo ma soo gelinaa wax weeyaalay beel mas'uuliyadda oo daacish waxa bay iska leh budlana iska leh waxa way ma daacish ugu weeyaan aad aad gudbisa oo magaaladoodu ka soo gudbo bixinta imaraadu ku yaalay sawra galatama saddex kun oo ciidana meel ay ka soo gudbeen oo Al-Shabaab xaraf dheer ay ahayd beesha hawiyaha degan maalin walba iyo bil walba oo joogta iyo sanad walba oo joogtaana meeshii ka soo gudbaan qaraxyada waxa weeye sawra galatama sawra karo anagu marka sidaa u dhigayso uma dhahayn waxaan leenahay waa Al-Shabaab Al-Shabaabna meel walba way joogtaa laakiin haddii aad sidaa u dhigto Al-Shabaab meel kasta ay joogto aniga waxaan cadeyn u haynin kama hadlo barada akoonka dahabkiis waxa laga helay boqol iyo konton milyan ee Al-Shabaab leedahay lacagta ugu badanna Soomaaliya ku imaatay waxaana la qabtay qadar ku imaanaya laga soo diray marka ilaa October barnaamijku wuxuu qabsaday ilaa October inuu arrinkan meel saarayo weena socotaa waana la soo bandhigayaa dadka ka mas'uulka ahaa ilaa October lagu soo dhigayaa hasugu weynin dad badan ku fadhiixoobayo ama hawo ahaado ama qofkii shakhsiyaal umadda Soomaaliyeed wax way dhib ku haya anigu dhib ugu haya meel kasta ba ahaatee sida waa inaan u dhignaa sida lagu waxa way xaaladu ay sax ku tahay waa taas shakhsi iyo labo iyo saddex iyo toban iyo boqol iyo kun inkastaba ha ahaadeen shakhsiyaalka waxa way umadda Soomaaliyeed dhibteeda ka wada waxa way waa shakhsigaasi ku kooban tahay haddu taago weeye laakiin haddii qabiil lagu salaayo qabiilku sheekh buu leeyahay shariif buu leeyahay nin mas'uuliyiin dad mas'uuliyiin oo buldaan ka soo jeedo dad mas'uuliyiin oo Soomaaliya ka soo jeedo ayaa wakiil uga ah Daacish iyo Al-Shabaab Soomaaliya weyn maaha ayaga fil Soomaaliya wax dokumentiga dhan waa la hayaa war xataa waxa la yaqaanaa guryaha ay seexdaan ee baabuurta ay wataan la yaqaanaa hadeer shii cali wixii qaldan ha la qabto midda kaleto aan ka hadlay waxa weye gobolka banaadir su-aashiisu way soo baday gobolka banaadir waa horta waa gobolka magaala madaxda Soomaaliya ee ku taalla oo waxa weye 16 degmo maanta ah waxa leedahay maqaam dad qaar baa waxay dhahaan maqaam war gobolka banaadir maqaamkiisu leeyahay waa gobol kamid a 18ka gobol oo Soomaaliya wuxuuna leeyahay heer maqaam oo waxa weeye degmo oo gola degaan degmo ah heer gobol oo degaan oo gola degaan gobol ah maamul goboleed maqaamkii ma noqon karo waa hal gobol oo waxa weeye waxa ku qoran waxa weeye federaalka waxa weeye qodobka 49 firqadiisa 6 iyo 6 waxay leedahay laba gobol iyo wixii ka badan maqaamkii gobolna wuu haystaa gobolka banaadir maqaamkiisa aniga ma aan fahmin bal sida dadka waxa way ka hadlay u doonayaan in maqaamka ka maqro maanta uu waxa weeye uu leeyahay aan ahayn kan gobol iyo kan degmo heer degmo iyo waxa
صاحب كو كاوي مره بقى انان كا دخغلو وركاغا دخغلو د د د د د gobolka Hiiraan